كلنتو ونكسن داود يا لو مرك لي برنامج كاني قبناها في او اي تطبات كنا برنامج كواحد لا سعودسيني يعني محمد عبدي فلسطين احمد ايمان قضبدا عن ان كوهينا وحا كميده dagaalka lagu jiray argagixisada afrika oo sanadkan uu mareekanku aad u xoojiyay hadaba 2017ka oo maalmo yar uu ay ka harsan yihiin sida ay ugu dhamaanaya somaliya xaaladda soomaalida ku dhaqan xaafad ku taala magaalada columbus ee gobolka haya dalka mareekanka oo aad looga deerinayo warbixin ayaan arintaas idin kaga haynaa dadkii ku dhaawacmay qaraxiisoobe loo qaaday dalka kenya oo isku diyaarinaya inay somaliya dib ugu laaftaan qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan ku haynaa barnaamijka qubanaha VOA ee todobaadkan. Kadib markii ururka ISIS laga sifeeyay inta badan dhulka Ciraaq iyo Suuriya, Mareykanku waxay ka walaacsan yihiin halka ururkaasi uu ka samaysan doono saldhigiisa xiga, waxaana la filayaa in Afrika ay noqoto. Ciidamada Mareykanka ayaa ku howlan isku day ay ku doonayaan in argagixisada ay kaga hor istaagaan inay si fudud ku galaan dhulka baaxadda leh ee Afrika ku yaalla oo aanay dowlado awood lihin maamulin. waxaana arintaasi ay keentay inay kordhiyaan duqeymaha ay ku hayaan Al-Shabaab iyo ISIS iyagoo sidoo kalena tababar iyo talooyin u fidiya xoogaga Soomaaliya. Jacfar Kukay ayaa warbixin arintaasi ku saabsan u haya. Saboolnimada, niyadjabka siyaasadeed iyo dhalinyarada faraha badan ee muslimiinta ah ee shaqo la'aantu ay haysato waa duruufaha abuura argagixisada, dhammaantoodna waxa ay ka jiraan qaaradda Afrika. Afrika oo idil waxaa ku sugan in ka yar kala bar ciidamada Mareykanka Afghanistan ka jooga. Hase yeeshee, joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Afrika waxa uu qayb ka yahay sababaha kordhiyay argagixisada. Si dhaqso badan ayay ku kordheen ciidamada Mareykanka ee Afrika ku sugan. 2009kii waxa ay ahaayeen 3,200, haddana waa 6,500 askari. waxaa jira walaac Afrikaanku ay qabaan oo ah in tabta Mareykanka ay noqoto uun dhinaca militariga. waxaana mudnaanta koowaad la siiyaa arrimaha ciidamada iyo ammaanka si ka badan sidii xaalku uu xilliyadii hore ahaa. dadaalka uu Mareykanku gelinayo qaaradda madow waa in uu daweeyaa xididada waxa loogu yeero xagjirnimada, taasoo ah maamul xumida iyo weliba gaajada. hase yeeshee, waxaa dhici karta in dadaalkaasi uu caqabado waajaho haddii sida la filayo miisaaniyadda wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka 3 meelood meel la dhimo sannadkan. is in fact a security approach si dhab ah tabaha dhinaca ammaanka ma u shaqaynayaan? jawaabtu waa maya. hoggaanka ciidamada Mareykanka ee Afrika waxa uu damacsan yahay inuu tayeeyo ciidamada gudaha si ay argagixisada ula dagaalamaan. dhalinyarada ku biirta argagixisada ayaa sii kordhaysa, kuwaasoo ku dhaca dabin qorshaysan oo ay kooxahaasi u dhigaan. haddii aanu khiyaar kuu furayno oo uu qof ku yimaado kuna siiyo mooto kuna guuriyo, maxaad filaysaa inaad ku dhaqaaqi karto? qoyskaagu way baahan yihiin, iyaga ayaa fursad ku siinaya. ciidamadu waxa ay ballaariyeen sannadkan awoodahooda la xiriira duqeynta dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ISIS ee Soomaaliya ku sugan, taasoo xulafada Mareykanka iyo la taliyayaashooda u saamaxaysa in duqeymahaasi ay noqdaan kuwo weerara oo aan difaacun ku koobnayn. waa hubanti inayna caawinayso, sababtoo ah waxaan ku dadaalaynaa sidii aan u bixi lahayn innagoo qalabkeenna iyo khibraddeenna sida ugu suurto gashan ciidamadeenna gudaha ugu taageerayna. hase yeeshee, dagaalka uu Mareykanku argagixisada Afrika kula jiro khasaare la'aan maaha. askari ka tirsan Marineska ayaa bartamihii sannadkan Soomaaliya lagu dilay isagoo ciidamada qaranka garab siinaya. 4 askari oo kalena bishii Oktoobar ayaa lagu dilay weerar gaadmo ah oo ISIS ay ka geysatay dalka Niger. haddii baahida nabadgelyo ay korodho bilaha soo socda, tiro badan oo ciidamada Mareykanka ka tirsana ayaa halis kula legdami doona qaaradda Afrika. deegaanka ayaa ka mid a waxyaabaha mararka qaarkood kaalinta ka geysta dib u dhaca ku yimaada nolosha dhallinyarada. dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa aaminsan in meelaha dhaqaalahoodu uu liito ay waxbarashada iyo ammaankuna hooseeyaan. sidoo kale, meelahaas dhaqaalaha liita ayaa waxay soo jiitaan dadka danyarta ah iyo soo galootiga aanan weli awoodi karaynin in meelaha qaar ay degaan, iyadoo marar badan u xusha lacagta yar ee lagu ijaaro guryaha, halka guryaha qaarkoodna aysan lahayn shuruudaha lagu xidho dadka doonaya inay guryo kiraystaan, sida lacagaha damaanada iyo caddaynta inuu qofku shaqeeyo awoodi karayo inuu iska bixiyo kirada. Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haysa. iskuullada meeshan ku dhow inta badan sida looga barta meelaha ay degan yihiin dadka danyarta ah, tayada ama heerkooda waxbarashada ma aha kuwo la mida magaalada kale. halkan waxaa ka dhaca dembiyada ugu badan ee ka dhaca magaalada Columbus.
dhalinyaro badan oo Soomaali ka soo jeeda ayaa lagu dilay dhismahan inkastoo qaar badan oo ka midana wali aanan jawaab laga helin sababihii loo dilay dilalka inta badan waxay salka ku hayaan kooxaha hubaysan ee ka ganacsada daroogada ama u abaabulan sida tuugta oo kale guryahani waxaa ku nool dhowr kun oo Soomaali ah waxaanay ku yaalaan mid ka mid ah meelaha ugu qatarta badan magaalada Columbus marka laga soo tago dilalka ka dhaca dadka degan waxa ay mutaan iyaga laftooda xad gudubyo asal nacayb ah oo uga yimaada xafadaha ku dhow iyo waliba dadka aan jecleyn madawga ee soo mara wadooyinkaasi Xasan Cali Cumar waxa uu madax u yahay hay'ad ka shaqeysa arrimaha bulshada waxa uu ka waramayaa dadka degan dhismayaashan ee Soomaalida ah tiradooda iyo dambiyada ka dhaca dhismayaashan ilaa iyo 480 family baa degan waana ogta Soomaalida family-ga caruurta wax weyn 7 qof bay degan ma taqaana reer kastaaba oo haysta in ka badan marka dad ka badan 4000 oo Soomaali ah ku nool xaafadan waxa meeshan ku dhintay dhalinyaro Soomaali ah lagu dilay oo fara badan waxaana ay tahay runtii xaafad hadda magaalada Columbus la yiraahdo way ugu kareen badan tahay ama ugu dambi badan tahay waa wiil dhalinyaro ah oo dalkan Mareykanka jooga 11 sano waxa uu la degan yahay hooyadiis waxaana uu leeyahay xaas iyo gabar yar oo ay dhaleen Xuseen sida qaxooti badan oo la mid ah ay sameeyaan waxay dalkan yimaadeen iyagoo ka weyn da'da iskuulka waxaana qofkaasi uu noqdaa inta badan mid iska xoogsada qaarkoodna waxay u bareeraan inay soo kabaan waqtigii dhaafa ee waxbarashada iyagoo marka dambana heer ka gaara waxbarashadooda waxa uu ii sheegay Xuseen in 3 qol oo hooyadii u ijaaran ay hadda qolka siisay isagoo sheegay in hooyadii ay dhiibtay 500 iyo wax yar oo googo ah halka magaalada kalena ay ka tahay $1,000 iyo wixii ka badan in aad ku hesho 3 qol oo ijaar ah waxa ku Soomaali jil marka ku soo bay waxa imaaday Kenya dadab marka ku soo baahin waxa imaaday Kakuma from Kakuma to America imaad marka imaanay nolosha waa igu adkeed laakiin waa fahmi hadda wax dhan waa la soconaa waa ogay meesha inaas inta ifan because hadow inaas si u shaqaysto meel shaqo u imaadni waa school ani waxa dhigtay ESL class dhigtay laakiin high school ma dhigani ma qasnaa jirtay marka inta imaanays waxa imaaday anoo jiro 19 years inta badan Soomaalida ayaa marka ay deegaanka qiimeynayaan waxay raadiyaan meelo Soomaali kale ay degan tahay dukaamadooda meelo ay ka dhow yihiin kabana si fiican hadiiba qof ay yaqaanaan uu degan yahay meel sidan oo kala ah horta marka dadku wadankan ku cusub yahay waxa keenay hay'adaha keena settlement ah hay'adahaasuna hadii jeer waxay dadka ka kireeyaan meelaha ugu ay isleeyihiin dadku awoodi karaan waayo lacag yar baa lagu siiyaa qofka saddex bilood ishaarka iska bixin karo waxay u gooban marka meelaha ay isleeyihiin way ka bixin karaan meelahaasna wax weeye meelo noloshooda aad u hooseeso halkaan oo kaliyana ma ahan dhibaato aad u fara badan baa housing ka haysta dadka Soomaalida oo aadan qiyaasi karin oo ah ama laaluush laga qaadanayo ama si xun loola macaamiltamayo ama maxaa la yiraahdaa guryahan laga dayactiraynin Soomaaliduna hadii jeer lacag bay tiraahdaa waa seef garanaynaa meel baan dhiganaynaa baabuurro waaweyn bay wataan laakiin waxay degayeen xaafadaha magaalada ugu xun taasina waxay keenaysaa in caruurtoodu ay bartaan daroogo iyo khamri inay saaxiib la noqdaan caruuraha ugu liita dadka bini'aadamka ah Ismaaciil Maxamed waa wiil dhalinyaro ah isaga laftiisana dalka yimid isagoo qaxooti ah wuxuu hadda u tartamayaa aqalka sanadka ee gobolka Ohio gaar ahaan degmada 25aad waxa uu ka waramayaa caqabadaha soo wajaha dhalinyarada Soomaalida laakiin dhalinyarada dhibaatooyin badan bay la kulmaan ay ka mid yihiin violence-ka ay galaan ay ka mid yihiin drugs-ka iyo waxyaalaha mukhaaradaadka ay Soomaalida sameeyaan kuwaas dhib u dadka u keena gadaal buu nagu celinayaa iyo this social environment of ku dhex jiro in a period ka iyo waxa ku dhex jirtay deegaan ku dhex jirtay dhibaatooyin bay ku keeni karaan isku soo wada duuba nolosha qurbaha ayaa ah mid u baahan waqti si uu qofku ula qabsado iyo dadaal badan si uu ugu noolaado waxaana Soomaalida gobolka Ohio ay ku kala jiraan qaybaha kala duwan ee dabaqadaha nolosha waxaa jira Soomaali badan oo ganacsiga waxbarashada adeegyada bulshada guulo waaweyn ka gaaray iyo sidoo kale qaar ay nolosha ku adkaatay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay inay ku guuleysteen daweynta qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii 14-kii bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho dadkaasi dhaawacmay oo ay dowladda Kenya gurmadka caafimaad u fidisay ayaa hadda isku diyaarinaya inay dib ugu noqdaan dalkoodii Soomaaliya Qadar Maxamuud Xareed ayaa warbixinta Nairobi nooga soo diray.
weerarkii khasaaraha badan dhaliyay ee 14-kii bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu ahaa weerar saameyn mahadha ah ku keenay niyadda guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka inteeda kale. Inta badan dowladaha beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan kuwa saaxiibada dhowla ah Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ka taageeray sidii dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi loogu heli lahaa adeegyada caafimaad ee ay u baahnaayeen. Dowladda Kenya waxa ay ka mid ahayd dowladihii gurmadka dhanka caafimaadka u fidiyay qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qarixii isgoyska Sobe oo ay ku jireen dad ay xilligaasi xaaladoodu aad u liidatay. Abdir Sheikh Maxamed Faarax ayaa liidada, waxaana ku dhaawacmay qarixii Sobe ayaan ku dhaawacmay. Marka intaana qarixii koor aan ku dhaawacmin, maqaayad Fadhxi ayaa ka shaqeynahay, maqaayad qarax agtii ku dhacay aan ka shaqeynahay, salaad baan tukanahay, salaad casr aan tukanahay oo qarax ugu dhacay. intaan ugu jirfay seedka go'ay, anaa tacbaana ah xaligeeyay isbitaal Madiino. Isbitaal Madiino laga soo qaaday, diyaarad iga soo qaaday meesha markii la keenay, anaa tacbaana la keenay, waxa uma kala ogeyn markii isaga kale saddex beri markii laba beri markii aan joogay bacdi aan gartay meesha aan wadanka aan joogay. Maasha Allah, dugteena waa seedkana go'ay, seedkeena waa ii tolay, waana fiicanahay alxamdulillah. Haddana adimada ayaan ku socdaa. Inkastoo ay jiraan boqolaal ruux oo Soomaaliyeed oo ku geeriyooday weerarkii bahalnimada ahaa ee 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, haddana waxaa jira dad kale oo Soomaaliyeed oo ku curyaamay amaba adimahoodii ku waayay weerarkaasi. Waxaa dadkaasi ka mid ah dad ay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya u fidiyeen gargaar caafimaad, kuwaasoo haatan lagu daweynayo cisbitaalka Kenyatta ee magaalada Nairobi. waxaana dadkaasi ka mid ah Maxamed Axmed Cali. Haye Maxamed, xaaladaada ka waran? Waxa igu dhacay bir lugta ka mid ah, kadib sugar baan qabay, sugurta igu kacday, kadib waxaa laga jaray isbitaal Madiino, kadib anigoo tabcaana waxaa la keenay halkan. Dowladda Kenya ay soo qaaday iyo dowladda Soomaaliya iskaashanay, halkan baa laygu sameeyey maqaar, laygu duubo, kadibna hadda lugaa lay sameeyey. Maasha Allah, Ilaahay qadartiisu way ku dhacday wax kasta. Hadda ninkii geystay asaga dhibaatadiisa tahay oo haddana ku sii faanayo, laakiin annaga waxaan dhihilaynay maarata inuu iska dhaafo mardama ummadda Soomaaliyeed u laynayo muslim muslim madilo. Dowladda Soomaaliya iyo dhakhaatiirta gacanta ku haysa qaar ka mid a dadkii ku soo waxyeeloobay weerarkii Sobe ee lagu daweynayo magaalada Nairobi ayaa v o a u sheegay in inta badan dadkan ay xaaladooda caafimaad soo hagaagtay, isla markaana ay xilligan isku diyaarinayaan sidii ay dib ugu noqon lahaayeen dalkoodii Soomaaliya. Way jirtaa in dhaawacyada qaar ay weli u baahan yihiin dabiib xoog leh oo meeshii aan la rabno aan jeclayn aysan gaarin, laakiin badankoodu hadda maalinkii la keenayay beesh waa la wadawaday. Inta badan waa laga qaadayay saxarada iyo kaadida, waa loo qubeynayay, hadda way wada socdaan. Qaar baa waxay aad u rabaan oo weliba danaynayaan meesha awal ay daawo doonayay inay laabtaan oo dalkii gaaraan. Hariyad Muthani waxa ay ka mid tahay maamulka cisbitaalka Kenyatta ee magaalada Nairobi, waxaana ay v o a uga warantay sida ay haatan tahay xaaladda dadkii ku soo waxyeeloobay qarixii Muqdisho ee lagu daweynayo cisbitaalka Kenyatta. have been on treatment, nursing care and physiotherapy and counseling and now they are happy that they are ready to go home after doing a lot of care to them. Qarixii 14-kii bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu tiriyaa inuu yahay qarixii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca dunida, waxaana weerarkaasi ku geeriyooday in ka badan 500 oo ruux. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha V O A, Nairobi. Booliiska Kenya ayaa geystay kalabar kufsiyadii dalkaasi ka dhacay intii lagu guda jiray doorashadii dalkaasi ka qabsoontay, sida lagu qoray warbixin ay dhowaan soo saartay hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ee Human Rights Watch. Dowladda Kenya ayaa eedeyntaasi qiimeynaysaa, sida warbixintan ku eegayo wariyaha V O A da ee dalka Kenya Maxamed Yuusuf. Waa kan Ibraahim Xasan Daanduray oo inoo soo jeediya. 11-kii bishii Agoosto ee sanadka 2017 ayaa maalin ah Akina ebedkeed aanay ilaabayn. Booliisku waxa ay soo galeen guryaha ay qayb ka degan tahay, waxaana amar ay ku bixiyeen in dadka oo dhan ay bannaanka u soo baxaan oo uu ku jiro ninkeeda. Markaas ayaa saddex sarkaal oo booliis ah ay u soo dhaqaaqeen dhanka qolkeeda. Markii ay gudaha soo galeen ayay ugu yiraahdeen waxaa tahay hanti dowladeed. Markaasi ayaan weydiiyey oo sidee ah, qof xaaskiis ayaan ahay, garuun ayay ila dhaceen. Markaas ayaan garowsaday in xaalku farakahaad yahay.
mid kale ayaa igu dhigay oo dharkii aan xirnaa iga jeexay isagoo ugu dhahaya hadda uunbaad ogaan doontaa sida aad u noqotay hantida dawladda markaasii ayay kufsadeen ururka u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxa uu diiwaan gashay 17 kiisas oo kufsiga oo uu sheegay in tirada dhabta ah laga yaabo in intaasi ay ka sii badan tahay daraasadan looguma talagelin in ay sheegto tirada dumarka la kufsaday waqtigaasi laakiin waxay eegaysaa sida ay u dhaceen iyo jawaabta ay ka bixiyeen gobollada dhabtiina kala bar kufsiga dhacay waxa uu ka dhacay ama sameeyay booliiska ama dad xiran dharka ciidanka afhayeen u hadlay dawladdu ayaa diiday eedahan All the cases will be looked at and investigated. But I can assure you. Dacwadahan oo dhan waa la eegayaa oo baaris ayaa lagu sameynayaa. Laakiin waxaan ku sii xaqiijin karaa inaysan ahayn wax cusub oo la maqlo booliis kufsi ku lug yeesha. Laakiin xaaladan marka loo eego wax caadi maaha, waayo waxaa socday qulqulatooyin. Waxaan akhriyay warbixinta sharaxaada ay bixinayso. Waa wax la dhoodhoobay oo lagu saleeyay dhaliilo la macmilay. Tusaale ahaan, gabadha la yiraahdo Akinya ma garanayso goorta iyo haddii ay heli doonto dhageysi maxkamadeed oo cadaaladda. Waxayna sheegtay in ay alcohol isku daaweynaysay si ay u hakiso dhiigbax ay la kulantay maalintaasi. intaana waxaan ku joojinaynaa barnaamijkii qubanaha v o a ee toddobaadkan wixii talaa amaba su-aalaha waxaad noogu soo hagaajin karaysaan emailkayga oo ah qubanaha at v o a news com tani intaan toddobaadka dambe dib u kulmaynana sidaa iyo nabadgelyo